waxaan soo gudbaynaa waddanka Kenya iyo xubaha ugu waaweyn wargeysada Cabdi Axmed Cabdullaahi soo dhow in aad iyo aad baa u mahadsan tahay hadii aan firno maanta ayaa la filayaa in wasiirka maaragtay maaliyadda Ukuriyatani oo na soo ahaan jiray maaragtay gubernatoriyi hore Marsabit in uu akhriyo aan khudbadiisa oo ku aadan miisaaniyadda maaragtay sanadkan ha dalka marka aan hadii aan Maxamuud Balwargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu ku soo qoraya what is in the briefcase tolo maaragtay Samsonadka uu wato maxaa ku jira marka wargeyska ayaa maaragtay aad buu uga faaloona arintaas wuxuu leeyahay horta Ukuriyatani haduu soo maray wasiir maaliyad dalkani oo xilli aad u adag la kulmay waa Ukuriyatani aan dareemayno in maaragtay hurdala'aan iyo dhafar badan maaragtay ku dhacay waayo wuxuu ku soo hagaagay xilli ugu yaraan waxa lagu qiyaasaa 1 million oo Kenyan ah in ay shaqo beeleen kadib maaragtay saameynta cudurka COVID-19 makhaayadihii oo la xiray warshadihii oo la xiray diyaaradihii oo fariistay marka sidoo kale culayska ugu weyn haddana haysto yatani ayaa waxay tahay tolo budgetka dalka ayaa waxaa nusqaanka ah 823 billion marka waxay noqon doontaa in lacagahaas la soo amaahdo marka qaabku uu amaahan doono iyo sida loo amaahan doono kulay maaragtay isaga soo bandhigi doona laakiin waxaad moodaa maaragtay dibka ugu weyn ayaa wuxuu noqon doonaa speech kan muxuu noqon doonaa iyo saameynta uu shacabka ku lahaan doona taariikh ahaan hadii aad fiirisid shiine ka hor maaragtay dastuurkan cusub 2010 maaragtay dalka ka hirgalay ayaa xilligan camal budgetka markii la akhrinayo waxay ahayd waddanka idil walaac ayaa ka jiri jiray tolo maxaa la kordhin doonaa tolo maxaan la nusqaami doonaa marka xitaa maaragtay dadka ganacsatada sokorta iyo maaragtay badeecooyinka muhiimka ah waa la qarin jiray intaas waxaa la islaahay tolo ama shilin lagu daraa aanan yani may beeca ama la yiraahdo kiilaha sokorta intaas ayala marka aniguna aan ka faa'iideystay marka si aan meel u dhigto sixir barar ama in ay dawladu kordhiso qiimaha exactly briefcase kaas waxaa loo sugi jiray maxaa ka galaxta markuu wasiirka xindaabka baarlamaanka markuu soo galo saas buu u qabin jiray oo sawir baa laga qaadi jiray oo sawirkaas ayaa wuxuu ahaan jiray headline ka maaragtay waayo sir ayay ahaan jirtay laakiin haddartan waxaa weeye dhowr laba bilood kadib ka hor ayaa waxay qasab ku tahay wasiirka maaragtay maaliyadda in uu baarlamaanka soo hordhigo wax alaale wixii maaragtay qiimeyn iyo qiyaas uu ku sameynayo miisaaniyadda dalka marka sirtii horena ma aha haddartan waa wax iska maaragtay waadix oo cad laakiin kulay saameynta ay ku lahaan doonto shacabka iyo COVID-19 ayaa aad iyo aad looga warsugaya markii loo fiiriyo dadka loo yaqaano Wanjiku. Wanjiku yacni shacabka caadiga ah aan fahansaneen siyaasadda iyo maaragtay kelimadaha dhaqaalaha iyo sidoo kale wargeysyada ayaa waxay maanta aad u hadalhayaan haweeney Anway Guru. Anway Guru dabcan impeachment ayaa lagu sameeyay marka eedana maxkamaday ku carartay laakiin sababta maxkamaday ugu carartay ayaa waxaa leeyahay lawyerinteeda ayaa waxay ku doodayeen horta in maaragtay afhayeenka baarlamaanka maaragtay ismaamulka Kirinyaga in maaragtay lagu dacwo furo in uu maaragtay yasay maxkamadda waayo maxkamadda ayaa hadda kor waxay amar bixisay in ilaama laga gudbo dhibaatooyinkan haddeertan jiro oo COVID-19 ayaa waxay noqon doontaa mid xitaa impeachment marka sameynaysid waa inaad shacabka kala tashatid marka shacabkiina isuma iimaan karaan sababtoo waxaa jira maaragtay COVID-19 iyo ha social distance marka cala kulli xal de kulli waxaa laga dhursugayaa maxkamadda iyo maaragtay go'aanka ay gaari doonto laakiin sidoo kale waxaad moodaa shalay baraha bulshada sibatan the Twitter ayaa waxaa aad iyo aad maaragtay lagu cambaareeyay Margaret Kobia oo ah wasiirka maaragtay adeega dadweynaha ama public service barteeda Twitterka ayaa waxay soo dhigtay xilka qaadista Wayguru ayaa waxay u muuqataa in aan maaragtay aan raali laga ahayn haweenka maaragtay firfircoon oo Soomaalida ay u yaqaanaan shankaroon marka adiga
Susan Kihika Kimani oo eedana maalintii weyd xilka laga qaaday Cecil Mbarire eedana oo xilka laga qaaday ayaa waxay dhahayn oo kaalay ma way guru markii laga qaado umbaad soo boodeysa shale anaki markii laga qaaday markaa waxaad mooda arintaas ayaa waxay dhalisay aan dood aad u farabadan markii loo fiiriyo barta tiirka halkan abdi markaa aan fiirino sharciyan markii oo motion intay ka keenana golaha deegaanka xilka qaadis lagu sameeyo gabanaha ama barasaabka ismaamulka aqalka saru aada oo aqalka saro de wakiilka aha in afarta ismaamulada ama afarta sadado ismaamul iyo inta magacaabis maxay aqalkii saru aad weeyay maxkamaddu aad aan wal guuray may waxa laga yaaba inkastoo maaragtay aysan haboonayn inaan ka hadalno maaragtay kiis maxkamadda horyaalo laakiin waxa laga yaaba maxkamadda hadii ay go'aamiso in go'aanka county assembly ga oo aha mid khaldan waxay noqon laga yaaba maxkamadda aragtay kiis maxkamadda hore di ay go'aamiso golaha deegaanka anka county in go assembly ga oo aha mid khaldalisay aan khaldan waxay noqon laga Susan Kihika aragtay kiis maxkamadda hore di ay go'aamiso golaha deegaanka anka county in go assembly ga oo aha mid khaldalisay aan khaldan waxay noqon laga Susan Kihika aragtay kiis maxkamadda hore di ay go'aamiso golaha deegaanka laga yaaba maxkamadda hadanka county in go assembly ga oo aha mid khaldalisay aan fircoon oo Soomaaliya Susan Kihika aragtay kiis maxkamadda hore di ay go'aamiso golaha deegaanka khaldan waxay noqonka county in go laga yaaba maxkamadda haday aan raaydalisay aan assembly ga oo aha mid fircoon oo Soomaaliya aan maaragtay Susan Kihika aragtay kiis maxkamadda hore gaari doonto laakiin nabal isaga laftiisa aan golaha deegaanka khaldan waxay noqonka county asalaga yaaba maxkamadda haday aan assembly ga oo aha mid aan maaragtay Susan Kihika nabal isaga laftiisa aan gaari doonto laakiin aan golaha deegaanka khaldan waxay noqonka county asalaga yaaba maxkamadda haday aan assembly ga oo aha mid aan maaragtay Susan Kihika nabal isaga laftiisa aan gaari doonto laakiin aan golaha deegaanka khaldan waxay noqonka county asalaga yaaba maxkamadda haday aan assembly ga oo aha mid aan maaragtay Susan Kihika nabal isaga laftiisa aan gaari doonto laakiin aan golaha deegaanka khaldan waxay noqonka county asalaga yaaba maxkamadda haday aragtay kiis maxkamadda hore din jirtay Raila Odinga marka waxaad mooda tartiib tartiib in madaxweynaha maaragtay uu xitaa waxa jira maaragtay dadka siyaasiyinta mayalka adka oo ku xigeenka madaxweynaha taageero sida Ndindi Nyoro oo Kiharu ka soo galo ayaa wuxuu yiri filan waabe nagu noqotay in Kate Waruguru la arko eedoo sanitization gacmaha yaani laga sifeynayo siyaasadii lidka ku ahayd madaxweynaha oo arki doona ragan la kari doono wuu jiraan oo dalibaanka Gatundu ka mid yahay si fiican Moses Kuria Raila mar walba wuxuu leeyahay ah baba wali wuu taagan yahay oo arki doona bal isaga laftiisa waxaa laga yaabaa inay dandiis soo celiso marka dambe uu arko in ay dadkii reer gobolkiisu isku meel mareen.